بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وتعالى بركاته. وعنا ونكسن داوض يالميل والبون دقا داوان ايسان وامر كالاتي برنامج كي غربة جوك تعالى باينوغا براتنين ديكا قسو قدبين اسن تي في قارهان حرونتي سمقالة دا لندن برنامج كاسون دين لسعود سياني قاوها مرين احمد قولة داوض يالبرنامج كي انو حامان تنو قمرت اه قبر صوماليات او هويو صوماليات او مقعد اللي راهدو صفية فارح oo ku nool waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London ee Safiye markii ugu horeysay waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed soo dhaw waad baa mahadsanta walaalow aan daawadayaal Safiye oo baratay cilmiga la yiraahdo cilmi nafsiga ee loo yaqaan ee waxaan u maleynayaa umada Soomaaliyeed inaysan aanan aad uga dareegsanin ee cilmi nafsiga waxyaabaha la yiraahdo laakiin aan maqalno ayadoo noo qaada dhigi doonto ido ah hooyo Soomaaliyeed oo waddankan degan sida aad arkaysaan ka muuqata gabadh yar oo dhalinyaro yaraa ma sha Allah inay tahay waddankan timiday iyadoo maaragtay teenager wax ku baratay cilmi nafsiga baratay inay maanta inooga sheekeyso bal sida ay ugu fududaatay iyadoo hooyo ah waxna baratay waddankeedina imaanta diyaar ah inay ma sha Allah wax ay baratay ay uga faa'iideysay ummadeeda Soomaaliyeed marka ugu horeysa horta waxaan ku leeyahay ma sha Allah tabaarakallah aan safiyo waddankan gormeed imaatay waxaan soo galay 2022 iyo maaragtay 2001 okay and may adiga waqti 3 bilood ka hor intaysan dhicin maaragtay qarxi oo america taas waxa xusuusan kara adiga ayadi ma toodan ka markaas waqtigaas soo galay ma sha Allah waa hawaayo manasina waa loo dhigi karaa waqti fog sina waxa loo dhigi karaa waqti yar sida aad ma sha Allah wuxu qabatay adoo hooyo ah and hooyo tahay deegaan waddankan baqa arur aan leedahay waxaa leeyahay alxamdulillaah rabbil alamin lix arur aan leeyahay ma sha Allah tabaarakallah oo waqtigaas aad noo sheegtay kadib aad dhashay hooyo wax baratay ma sha Allah tabaarakallah and marka ugu horeysa timida waddankan adoo gabar yar ah oo teenager oo qof yar oo dhalinyaro ah and waxyaabi aad ku haminaysay qof walba marka weel u socdo ama Europe la yiraahdo waxba ku haminaya ma kala kulanta waxyaabi aad haminaysay oo ahay inay Europe yaalaan oo isleedahay wax kala kulmi kartaa wallahi su'aal waxa horta aad muhiim u ah and xaqna waxa ka dhigi kara in xogaha yes waxyaalo badan la kulmay and hamigu wuxuu amarka soo galay meel waxa tagi doona horta lacagta dhulka iska taalo okay yes walida ka soo tagay and waxa hamigu ku jiray haday aan Europe tago waxa baran doona sababtoo markasta waxa niyadii gashin jiray in maareeyta ama dhaqtarnimo aan noqdo anoo yar niyadii ku jiri jirtay marka waxa sii yiru marka tagtii nolosha maareeyta nolol easy ah heli doonta barasho bilaaw fiican way inuu qoonaysay waxay noqotay dhanka kale sababtoo marka ay maaday hooyo noqday isla markiiba bil laba bil masuugin aan xanuunki walaac wa aragtay adduunki oo cusub family ka soo dhaxbaxday waxay ugu noqotay wax ma aragtay riyaba aragtay aan riyuunay like riyada ir moving ayaad yaad kala kulantay meesha yes waxa kala kulmay ugu dhibka badnaa waxa ahayd luqad luqad bukus wadanka samarka tagtay luqadeedu ina britid aad yaa luqada tahay mid kaliya oo ku malmari kartid laakiin inta luqad la gaarin wixii aan ka filanay ma helin aad yaa wax walba waxa ahayd dhinac kale dhinac kale aad yaa aan siday kuugu fududaatay adoo hooyo ah oo waqtigaas adoo gabar yar intaad wadankan timaaday aan caruurna ku dhashay sida aad noo sheegtay masha Allah siday kuugu fududaatay inaad wax barato yaasa kugu dhiirigeliyeen aan wax barato maanta aad wax ka soo saarto noloshaada iyo dadka kugu xeeran en marka horta ugu horeysay ay imaado sida hadda kugu sheegay hami weyn lahaa hamigeega wuxuu gaarsiisanaa in dhaqtarnimo aan noqdo markastana qalbigeega soo gasho waxa aamini jiray insha Allah maalin waan gaari doonaa en kabacdi ilmaan dhalay xoogaa maaragtay anu waddanka adi 4 sano meelahaas joogo aan mar isku day inaan bilaabo college luqadda and sida London hadii aad joogtin waxa ku dareen waxa la dhahay ISO oo luqadda iska maaragtay dadka kale oo yimaadaan luqadda English bad isen luqadooda isen English sax sax markuu ii suurtoobi weysay adi bil bisawdi wi inuu qoonaysi ilmihi wax ii haya way cunuga afaraadana markaas haystay ma sha Allah aan alxamdulillaah kabaadi waxa iska noqday hooyo gur iska joogto aan
wax kale aan qabaneynin laakiin markii dambe aan cunugta shanaad uurkeeda lahaa waa markii keliya wax walba waxaa waxay leeyihin ma wax ku kiciyo inaa heshid hurdada kaa kiciyo wax hurdada iyo kiciyo horta waxay ahayd cunugteeda markaas waxay ahayd glaaska saddexaad iskuulka primary dhiganaysay glaaska saddexaad gurigee timi waa xasuustaa aniga horta alxamdulila waa dadaali jiray yani xagga turjumaadka waa isu turjumi jiray dhakhaatiirta waxaas waa iska dhibtoodo luqadii ha adkaato laakiin waxa ugu weyn oo dharbaaxa xanuun badan ii geliya waa ay dhahay kakacurdada wax baro hooyanimo keliya laguma abuurin inaa guri fadhid waxayd cunugtaas yarta ah waraaqa ii keentay iskuulka riboodkeeda dhanaa wuxuu ahaa aada u dhacsanaa english way ku hooseysay xisaabta way ku hooseysay xitaa waxaa xasuustaa in ay tiraahdo hooyo iskuulka ma jeclin sababtoo ah ilmaha waxaan ku jiraa qeybta ugu hooseyso wadankaana sida aan ognahaybu caruurta ayadoon xataa lalahayn waxba ma taqaanid ayaa waxaa loo sameeyaa kalaro kalarkaasoo ah kalarkan waa kalarkaas kalarkaloosii kala hooseysiiywaxay tiri hooyo beegiga hoos u yaallo maalinkaasa marka go-aan waxaan gaaray inaan aan raadiyo collegeka iigu dhow oo aan bilaabi karo september ay ahayd markaasna haddana uurkii waxaa la cunugteedii shanaad ay ugu soo aaday laakiin ima joojin waxaa tiri uma joogto doona sababta wax walba hadda waxaa ogaaday inay yihiin wax walba inay niyadda tahay go-aanka wuxuu ka imaadaa niyadda aan aaminsanahay go-aankaasaa qaatay waxaa la kulmay dhibaatooyin badan intaa waday college waxaan iska qoray ii dhow alxamdulilah kama bilaabin iisoo guriga intaan joogana waxaan sameyn jiray dadaal badan keligii anaa isbari jiray sababtoo ah maalinkii aan kaa dhexgalay oo aan labada bilood aa dhigtay oo aan dad ii dhowaa maaragtay aan isdhahayay dad icaawini karo waaye oo laakiin kaalintoodii aan kasoo bixin aan waxaan marka niyadda gashtay in aniga aan isbaro oon guriga isku baro combuterkaan geli jiray waxaan soo download garaysan jiray b b c skillska oo luuqadda bugaagta libraryka soo qaadan jiray anuu gurigeega fadhiyo marka alxamdulilah markaan collegeka bilaabaya aan ku laabta anugu cunugteeda uurka leh waxaa ka bilaabay maxaa la yihahdaa isol maana tegin waaadoo meel ka horeysa joogto haa waxaa isma dhayn xitaa waa tegi doonaa sababtoo ah waa aragta waddankan testa laga qaadaya testa laga qaaday waxay i geeyeen ani isolaan filinaa horta in la geeya sababtoo ah kalsooni waa wax walbo kalsooni iskuma qaba waxaas dhihi jir guriga wax ku bartay maada tegin iskuul haddaa meesha aad tigtay waxay ku dhihi doonaa gadaal kasoo bilow yes markaa tegay alxamdulilah waxay i geeyeen health and social care health and social carekan bilaabay dhibaatooyinaa la kulmay sababtoo ah waxaa dhibaatooyinka ahayd ilmihii inaan subax u kaco diyaariyo aan kaxeeyo qof ii hayo u geeyo oo lacag ku siiyo aabahoodna ada habeenuu shaqeyn jiray duhurkii maaragta iskuulka iga soo kaxeyn jiray challenjiyo badanaa la kulmay oo aan aada u yareen laakiin marmarka qaarkood isdhihi jiray maxaasu dhibaaya caruurteeda maad iska haysa maan guriga iska fadhiya laakiin hal waxaa qalbigeega soo geli jiray ma raba inaa cunugteeda ay hoos u dhacdo si aadoonba meel kale la gaarinaad ayada u caawiso ayada u caawiyo alxamdulilah marka wax walbana waxaa waa allah subxaanah watacaala haddaad tala saaratid oo aad talada aad ilaahay wuxuu ku leeyahay dhaqaaq laakiin la imow maaragtay dhaqaaqi la imow anigana maaragta waan ku caawinaya tawakul tawakulkiiaan sameeyey alxamdulilah in isla sanadka gudihiisii anigoo uur leh oo toddoba bilood sideed bilood aan imtixaan galo imtixaankii koowaad laba waqtiya leeyihiin marka socialka xay ka bilaabda level one level maya waxaan ka bilaabay entry three okay entry three aan ka bilaabay alxamdulilah laakiin examkii markii aan geli lahaa cunugtii waqtigii aan dhalaayay gaartay okay waan dhalay markaan dhalaa hore kaga laabtay waa isla yaaba marmarka qaarkood sideen waxaan oo dhan aan u sameeyey iyadoo laba wiig ay jirto aan u geysto hooyo soomaali ah oo guri fadhido waxoogaa qof weyn ah aan lacag ku siiya waxaan ku iri mowqifaa leeyahay examyadiina way ii yaalaan waxaan rabaa inaa cunugta i haysid wax walba ilaahay waxaa kuu dhahay ilaahay dadaal anigana waxaan kuu furaa irid maaragta meel oo kaaga furmo soo iriddaas ayay furmatay qofkii markaa helay waxay ii noqotay inaa examkeyga dhammaysto isla sanadkii maadoo dhihi karo inaad umul tahay weli umula ahaaba umashinimadii waxaa sameyn jiray marka midda kale oo igu yaabka badneyd cunugta markaan collegeka iyo waxaa halba saan u raaci jiray laba adii laba saddex stop waxaa soo noqon jiray inaan aan isla hooya ahay cunugta inaan nuujiyo waxaa usoo laaban jiray lix saac camal
ama laba iyo toban ka saa u taqaan aanan soo caanaheeda siiyo aan dib u laaban jiray aan galaas ku noqon jiray saddex maalin sida aan sida ku waday isla imtixaankii kuwad waa ku dhacay sababtoo ah umulanka yani anigurevisionkii dadka ay sameynayeen ma samayn markaan ku dhacay waxaan dareemay waxaa yidhi okay waa dhacay waa dadaalay waa dadaalay laakiin haddaa dhicitaankaas aan fiiriyo noloshayda horma gaaraya marka iska ilow iska ilow waa ku laabtay waa xasuustaa macalimiinta u tegey macalimiintana way kala garanayeen ardayga markuu dadaalay markuusa dadaalay marka waxay igu waaniyeen waxay igu dhaheen dhib ma lahan imtixaanka kale maaragta bilaabanaya gal sidii imtixaanka ku galay alxamdulila waa ku baasay arday markay yaray qaateen oo aniga aan ka mid ahay shan arday ah in isla sanadkiiba ay level onekii ay geliyaan sababtoo markay arkaan dadaalkaada attendancigaaga imaashaha hadeeta imaashahana waddankan waa aragtay way kuu qiimeyna adigoo hooye ah oo imaashahaagiina hadduu hoosuu meel fiican yahay boqolkiiba boqol uu yahay level onekii adi sidii igu geliyeen level onekii ku baasay hal sanay markasa ay ugu qaadatay marka haddaa usii gudba sanadkii labaad waxaa iska qoray college oo dumarka keliya dhigtaan oo shanta maalin ah collegekaasna adoo weli caruurta kuusiiya kuu yaryarihiin aad iyo aad iigu yaryihiin oo aan markaan marka waxaan sameeyey waxaan qabsaday qof ii dhawaa helay gabar muslimadaa helay oo ii haysa aabahoodna labada maalin uu fasaxayaasu u hayo college waxaa iska soo qoray shanta maalin ah oo full time ah oo aadan jirin xitaa inaad one day iska daaya saacad aadan ka hari karin oo saacaddii bar loo soconayo aada iyo aada intaas waad sheegtay waxaa tiri gabadhayda yarta waa igu dhiirigelisay inaan arintaas aana meel dhow kaga soo harin ilaa inteed gaarsiisa marka waxbarashadaadii waxbarashadeeda waa sii waday laba sane adi horta igu qaadatay collegka inaan dhameeyo shan sanaan dhihi karaa labadii sanoo collegka ah sanadkii koowaad oo basiga sanadkii kale shan sane igu qaadatay in aan psychology degree aan qaato psychologyna markaas niyadeeda kumay jirin waxaan rabay inaa umulisa qaato laakiin ilmihiiga u turay umulisada waa aragtay waa inaad istaal ka shaqaysid night shift aad gashid marka waxaas yiri ilmihiina maalintii saa habeenka ula joogo maalintii maadaama aan ka tagaayo psychology ilaahayna wa igu leexiyay so psychology degree aan sameeyey kabacdina sanad kadib waxaan ku daray waxa la yidhaahdo cognitive behavior therapy oo as a practitioner then taasoo ah marka dhiirigelinta soomaali marka lagu fasiro dhiirigelinta qofka dhiirigelintaas marka annaka soomaali nahay waxaan umalaynaa inaanan id badan kaysani sida cilmi nafsigo kaleeto maxaa lagu qabtaa hoy ay tartaa ho maaragtaa ya dhiirigelisaanood wuxuu sheegtaanood la hadashaan dhiirigelintaas horta english ahaan coachna loo yaqaanaa laakiin af soomaaligeena waa dhiirigelin dhiirigelintaas waxaa loogu talagalay qof kasto ibni aadan ah because dadka maanta waxaa jirta sida hadda anigoo kale nafsadeeda hooya ahaa guriyan fadhiya ilmaa haystay haddii niyadda iska jabiy oo dhaho wax kale aan qabsan karo male waxba ma sameyn kari kalsoonidii aan iska bixiyo confidenki aan iska bixiyo marka dhiirigelintan waxay tahay in qof walbo yani aad qof kasto ibni aadan ah inuu u baahan yahay dhiirigelintaas teeda kalena uu leeyahay wax la yiraahdo uu ku dhashay oo ah gift oo noloshiisa ma aragtay qof walba wuxuu lasoo dhashay inuu wax hami leeyahay giftigaas hamiraba inuu sameyn karo laakiin waxaa ka celinayo nafsadiisaa ka celinayso marka anaga dhiirigeli ahaan in qofkaas aan dareensiino waad qaban kartaa wax kaa hor istaagaa mal adigaa iska hor istaaga adigana haddaa waxaa iskaga hor istaagantahay tallaabadiiyaadan qaadin haddaad tallaabadaas aa qaadid wax walbo aa rabtid oo allah aa tala saaratay u kuu suurtoobaysaa aad iyo aad dhiirigelintaas hadda hooyooyinka soomaaliyeed hooyo soomaaliyeede maanta qurba joogta sida aan ognahay waddankii waaba kase kaleeto waa nuuc kaleeto laakiin hooyo soomaaliyeed ee qurba joogta siday ugu fududaan kartaa inay waxbarato adiga ahaan waqti badan iyo waxaa kaa gala maxaa la yidhahdaa howl badan iyo tacab badanaa kaa gala waxbarashada sida aad sheegtay iyo inaad hooyo ahaato siday ugu sahlanaa kartaa ay kula tahay adoo dhiirigelintii usoo qabsanayo dhiirigelintii aad baratay ku dhiirigelinayso hooyooyinka soomaaliyeed oo dunida daafiyeeda naga fiirsanaya sidee bay ugu fududaan kartaa hod ugu dhiirigelinaysaa inay waxbartaan ayagoo caruurtoodina haysta koo waxaa dhihi lahaa horta nafsadaada aamin nafsada aaminideeda waxaa waaye aada iyo aada waa waxa koowaad ugu muhiimsan haddii nafsadaada aa aamintid
oo aad tiraahdid wax walba waa qaban karaa oo niyadaadan aad ka saartid ereyada iskula hadlaysid sababtoo ah maanta waxay u badan yihiin ereyada iskula hadlaysid oo noqon kara oo aad dhihaysid aniga damiina ahay aniga meel ma gaari kari aniga wax ma qaban kari taasna cid wax dadka kiyaas dadka kale waxay kugu dhahaan oo yacni dhaawac ku gaarsiiyey way noqon kartaa laakiin midda adiga isgaarsiisa cadowga koowaad oo ugu xun waa marka yacni aad istiraahdid waxaas ma gaari kari ma qaban karo soo taas haddaa iska saartid oo adiga is-aamintid naftaada aa aamintid kabacdina waxyaalaha kale easy kuu noqonaya oo aada ficilkana qaadid aadi aad lamarka ugu horey waanabarkii ugu horey waxaa waaye nafsadaada aamin iskuna hareeray dad aan yacni aan hoos ku dhigeynin sababtoo ah markaan dhahayo annaga soomaaliyaanahay waa ogtahay markay hooyo caruur dhasho aydoon xumaanba naga ahayn oo guri joogto markaa tiraada waxbaan baranaya ama waxbaan sameynaya ama bulshadan wuxuu sameynaya waxa lagu dhehay naawo imaad gurigaada fadhiisato caruurtaada haysateed arintaa siday uga gudbi kartaa gabadha soomaaliyeed aydoo caruurteedina haysato aan ahayn inay caruurteeda ama tuurto tiraada caruurtaan qof kale ahayn amase noqonaysa aan meel iska soo saaro aydoo caruurteedina haysata hadalkaasna aan dheg u dhigin say uga soo bixi kartaa hooyada soomaaliyeed isleeda again waxay uga soo bixi kartaa inay horta ko nafsadaada markaa aamintid wax walbo dad kugu dhahaan waxba kulama noqonayso waa furaha ugu horeeyo aad iyo aad marka markii nafsadaada aamintid dadkaasoo negativeka ama dadka ma aragtay oo kugu hareereysan oo adiga waxbarashadaada kaasoo gaarsiinayo waa inaad go-aan yeelatid go-aankaasna waa kow inaad is-aamintid labo go-aan go-aankaas aad qaadinaysa waxay tahay inaad isku hareereysid dad adiga nafsadaada daawo u ah taasna waxaan ka wadaa dad isku wax aad tihiin isku fikrad aad tihiin dad wanaag jecel dad jecel waxbarashada isku hareeray maantana ma dhigi kartid ma helaayo dad wanaagsan adduunka dad wanaagsanna way joogaan dadkanna way joogaan laakiin doorashadii go-aanka yaaleh adigaleso adiga haddaa go-aanka aad gaartid go-aankaas oo ku dhaqaaqid aad tiraahdid okay waxbaa rabaa inaad barto oo nafsadaada aamintid waxyaalahaas dhan ee dadku ku dhahaan waxba kulama noqonayso waa kasoo dhex bixi kartaa aaminaada number one go-aankaaga aad gaartid dad wanaagsan kan saddexaadna aad isku hareereysid oo asxaabtaada aad fiirsatid asxaabtaa la socotid aad iyo aad waa arin aad iyo aad u fiican oo ku wanaagsan in laga qaato walaasheena sida qurux badan inoogu micnaysay cilmiga aad baratay intaas waqtigii kaa gashay ma ku shaqaysataa adugu shaqo ma ku qabataa hadda shaqo ma kuu yahay hadda alxamdulilaah anigo hooyo ah banaana ma aado toddobada maalin gurigaygan jooga gurigaana ku shaqaystaa gurigan ku shaqeysaa markaad leedahay ma waxaad ku shaqeysaa onlineka oo kaleeto mise dadaa ku yimaado ood la hadashaa sida dadna ma arko okay laakiin telefoonka aan ku shaqeystaa anoo dadka kula taliyo wax la yidhaahdo qof qof yacni one to one waxaa kaloo aan ku shaqeeyaa group waxaan sameeyey cashar oo ah koorso camal koorsadaas marka waxay socotaa 12 week koorsadii marka waxaan sameeyaa group lix qof shan qof a waxaan ka dhigaa isku group lix qof ah oo meel kasta wada joogaan qaara yurub waxa jooga canada qaar waxay joogaan yurubta qaar london kabacdina waxaan sameeyaa groupkaasaa u dhigaa hadda cilmigii waa baratay macalimadaadba kutaada waa macalimo camal ha waxaan iyo dhiirigelinta ahaan iyo in aan maaragtay waxaa coaching wax la dhaho amin dhiirigelintaas waxaa aaminsanaha qof kastaa noqon kara dhiirigelintaas waxaa jiro waddo lasoo maro waddadii marka anigii aan maray aan dadka baraa oo iyagana si saddexdaas bilood ee jidka udhaa especially dadka ma aragtay oo businesska rabo inay furtaan business cusub ama shaqo cusub ay sameystaan laakiin ay ka hor istaaganta waxa la yidhahda cabsi meeshaay ka bilaabi lahaan ama sida iyo may cabsidaasa marka waxay ku abuureyso ama dhaca ama waxaan ku dhacaa anigana qof waxa ahay taas kusoo takhasusho marka qofkaas waxaan baraa aaminsiiyaa yacni koorsadeeda ka mid ah cabsidaas inuu ka baxaayo wadin saddexdaas bilood inuu koorsadeeda markuu qaato aad iyo aad qofkaasu directionkii jidkii uu qabsan lahaaaad bartaan sax iyo set markino meesha yoolkiis uu ku gaari lahaa aad iyo aad waad ku ilaa hadda waxaad tiri ilaa kanada ilaa dhulkaas ilaa meel kastaan la taga ma jiraan dad soomaaliyeed ood uga faa'iideyso cilmigaada aad barata oo
niyad u haayo ama aaminsan anaka Soomaaliyaan ha iska taqaanaa qofkaas hadal u meela fadhiyaan baan dhana marka ma jiraan dad Soomaaliyeed oo ka faa'iideysto oo ku weydiista inaad ama u noqoto dhiirigeliye ama aad kala hadasho cilmi nafsiga hooyooyin badan jiro oo hadirtaan kursadeeda kamid ah oo hadda sabti axad oo kale u dhigo sabti axad waxaa u dhigaa afar group afartaas groupna masha Allah wiigi ee bilaabeen ilaa hadda wax weyn iska bedelay hooyo kastana markay bilaabaysay waxaan ka qoray qoraal ah iyo codkooda oo aan dhahayo hadda meesha taagantiin ee berri resultiga soo aragtaan so wiig kasta imaadaan alxamdulillah horta Allah subxaanahu wa ta'ala ku mahdiyaan labo waxay dhahaan kuma ilaabi karno qofka inuu isfaaniyan ma fiicna laakiin runta kaaga sheegaya waxay dhahaan kuma ilaabi karno nolosheena sababtaa si qalbi nadiif ah anuu waani si hurdadan waa naga kicisay aad iyo aad waxyaalaha aad ugu maaragtin oo qiimaha badan ay la wadaagaan waxaa kamid ah hurdada iga kicisa maanta waxaa noqda hooyo oo nolosha dhan u aragto dhanka wanaagsan sababtoo awal markii aad ku dhex jirtid qodob niyadda kaa dilo adigana nafsadaada niyad iska dishid marka qodob furmaysa kugu xeernaadaan dad amaba aadan ra'yi ka haysanin niyaddu way kaa dilmaysaa haddii leedahay caruurad haysaa gurigaanad fadhidaa jid kasta uu kaa xiran yahay sababtu waa caruurta ma haysatid waqti marka aad meel isku xirto marka aadoon caruurtaadina dayicin oo haysatid oo reerkaadi caruurtaadi haysatid inaad jid nadiif ah kuu furmo waa wax aad iyo aad u fiican rajo makaaga jirtaa inaad Soomaaliya cilmigaada aada barata geyso dhiirigelintaas aada geyso maxaa la yiraahdaa aad cilmigaas kale ood barata aada geyso cilmi nafsiga ha hadda maadaama hadda Facebook horta waa aragtay bejkayga inaan u furtay bejkaas waxa igu kalif waxayd inaad dadkayga Soomaalida caawiyo waxaan aan ku qortay title oo uga dhigtay magacna waxay ahayd dadkayga Soomaalida ah dadma waa horta ciwaankaas aad aan uga helay dadkayga Soomaalida aad ku qortay aad u qiimo iyo aad iyo aad aad iyo aad waxyaabihii soo jiito kamid ahay markaan arkay ma dad kale aad la shaqaysaa oo ajaanib ah markaad leedahay my community my Somali community aad ku qoreen dadkayga Soomaaliyeed markaad leedahay ma dad kale soo ajaanib aad la shaqaysaa ha ku waxaa la shaqeeyaa team oo la dhaho FSA Fearless Speaking Academy so team ko aniga maaragtay training ugu sameeyay oo aan lacag badan galiyo horta nafsadeeda maahan kaliya psychology na soo bartay CBT aan soo bartay intaas aan soo bartay dhiirigelin iga yareed sababtoo maanta dad badan ajiro oo soo bartay cilmi jaamacad master soo qaatay laakiin ay si dhiirigelin dhanba ku jirin markaan arkay inay dhiirigelin ugu jirna waxaan enrollment ku sameeyay inaan barto sida dadka public loola hadlo sida dadka loo dhiirigeliyo markaa dadka dhiirigelinaysana waxaa u baahan tahay inaad nafsadaada maaragtay cabsida ka soo saartid so teamkaasaan ku jiray teamkaas challenge badan maaragtay in life aad sameysid Facebook oo aad banaanka markaa banaanka isku soo saaray aan maalin fadhiya waxaa ira okay ma dadkayga u faa'iideeyay Soomaalida maadaama aan ku dhiiranahay arintan bejan furtay bejka markaan furinayo xitaa magac kale meelaha kama fiirin dadkayga Soomaalida community ee Soomaalida magacaasna waa magac specially ah aanu bedeli doonin insha Allah insha Allah waa aad iyo aad arin u fiican marka hadafkayga yes su'aasha ay weydiisan ka jawaabayo hadda waxaan kala dhaxbaxay dadka igu taxan waxaan ku iri aniga maalin kasta inaan idin soo galo oo wax idin baro kaliya oo aan dhiiri idin dhiiri geliyo waxaan ma tareeso waxaan u baahanahay dad aan training ku sameeyo waxaan ka bilaabay tobankii qof haddaan aan bilaabay inaan training ku sameeyo oo ayagana insha Allah ay meesha aniga aan shaqada ka wada ay kasii wadaan si dadkeena ee Soomaaliya u caawiyaan aad iyo aad waa arrin fiican oo kaliga iskuma koobin waxaad sii fidinaysaa inay sii ballaarato oo dad kale ay wax kaa sii bartaan dadkaasna sii wadankooda uga faa'iideen programkaada oo fiirsada aad u qurux badan waxaa iga cajabisay 8 qof oo laska ilaalsho 8 qof laska ilaalsho adoo soo koobaysid 8 qof wax iga taaw 8 qof okay 8 qof sababta u soo qaatay waxay ahayd ku ilaatan bari horta ka soo hadlay oo ah mindset si maskaxda maaragta loo kobciyo ku ilaatankii waxaa arkay ardaydii inay soo dadaaleen dadka ugu xiran oo ilaa 200 ee wax ka sii fiirsan jireen ee hadhowdina ka sii badan jireen dadkii noloshoodii isbedeleen marka chapterka kala u sii gudbay oo ah in dadka banaanka ay ku celin karaan
qofkaan haduu wanaag sameeyey dadkaa 8 qof kamidu ay ku xeernaadaan inuu qofkaas meesha ku noqon karo qofkaas ha sababtoo ah adigii hadda maanta kasoo qaad maalan boog baa leedahay boog baa kugu taala nabar nabarkii marka dhakhtarku wuxuu kuu sii antibiotic laakiin wuxuuna ku dhaa ka ilaali qashinka ama inuu wax kaaga daato soo adigii nafsadaada soo nadiifisay banaankaa timi dadkaas kugu hareereysan waxbay ku gaarsiin karaan marka 8 qofa ku horreysay okay dhahay 5 iska ilaali okay bal 5 kaas waxa nooga taaba 5 kaas bal wax ka taaba because sababtoo ah aan ku weydiinaa waxyaaba aad qurux badan runtii iga soo dhac baxay marka bal 8 inta hadda laga bal 5 ka wax ka taaba iyo 8 adoo soo gaagaabinaysay okay 5 ku xakamid aha iska ilaali dadka oo markasta ka hadla waxyaalaha xun oo negative ka ah oo waxaan ka wada hal example aan ku siinayaa qofka markaad tiraahdid maantay hebel school bus ka soo qoro waxba rabaa inaan barto oo ku dhahayo da'daasa jirtaa xagee u socotaa iska fadhiisa qofkaas waxa ay noloshaada ka saar dhinac dhig iska dhig dhinac yacni waxaa dhici karta xitaa inkastoo aan kaftamaayo iska saar ma ahan qofka negativekiis waxuu ku ogaan kartaa 5 mar camal inuu ku dhaho oo isla wax aad waxa noloshaada u fiican waana qiyaasan kartaa qofkaas inuu qof horu ku wadan uu yahay oo noloshaada adiga khasaare ku gelinaya marka waxaa eray qofkaas iska fogeey yana iska dhig iyo qofka midda igu qiimaha badan marka saa jecla dadkina midda ku dhahayso qofka markaa u timaadid oo aad tiraahdid markuu ku arkay inaad dhaqaaqday oo jecel inuu kusoo xasuusiyo qaladaadkii hore aa gashay qaladaadkina laga yaabo inay dhacay 5 sano 6 sano 6 sano ka hor qaladkaasna ilaa wixii dhacay way dhaceen wixii hadda joogaa laga fikiraa qofkaana qalad hore wuu sameeyey qof ibnaadinka qalad sameyn ma jiro qaladkii waa sameysay laakiin hore u socotaa qofkii marka adoo hor u socotid qofka aad wax la tashanaysa hadduu kugu soo jeesto uu ku dhaho uma malaynaa waxaan inaad sameyn kartid bikaas hadda ka hore ku dhacday hadda ka hore aad sameysada marka guul keenin marka iskaraaf laga yaabo inaad hadda ka hor ku dhacday laakiin noloshaada ma ahan qofkan kuma ogola meesha la joogta maaha meesha ranabaadkana joogta maaha qofkaas waxaa dhaa iska fogey geesigana mare qof saddexaad waxaa eray qofka jecel inay mar kastaba ay dadka xantaan mar kastaba in xataa dii qaldeyn in laga qaldeeya isu arki markasta anigaa saxsan in maanta dhan xitaa may dhahayo waa laga qaldeen sababtoo qofkaasna waxa uu yidhi maadaama haddaa rabtid inaa wax baratid noloshaada horumarisid qofkaas wuxuu kuu dhalin karaa in energigaaga uu kaa yareeyo sababto markaa wax baranaysid markaa noloshaada kor u qaadaysid energia u baahan tahay sidaa hadda kofeeg dadka soo macbaan biyaha jirkaaga energigiisi qofkaasa kaa qaadanayo sababto waxaad leedahay maanta dhan wax laga yaaba inaad aad ku dayo inaad ka dabageyso ood hadalka ka dhaadhiciso soo energigaaga meeshaa gelisana qofka kalena mid hadaa dadka 8 kaaga soo qaado qofka aan mar kastaba taasna 8 horta waxay ugu kaliftay keliya ma ahayn markaa wax baranaysid xataa waxaa ula jeeda dadka hadda aan yeelanin xiriir ama aan guursan markaa rabti inaad guursid waa ina qof fiican raadisid in aad soo raasatid qof xariir markaa la yeelanaysid 8 astaamood fiiri aad ka fiiriso ahaa 8 inuu qofka yahay qof madax adag oo aan haduu qaldayn qaladkiisa arkin taayaryarkay ku socotaa shukaansiraadiska ahanda taas yes marka muhiim waaye waxaana kasoo qaatay bug aad muhiim u ah aad iyo aad marka maxaa 8 marka maxaa kamida waxyaabaha ugu fiican ee maaragtaa qofka laga fiiri karo ko waxaa ka fiirinaysaa qofka horta inuu irresponsible qof yacni mas-uul aan qaadin uu yahay oo mas-uuliyadiisu ahaa iyo qof empathy oo qof maaragtay markii uu qalad kaa galo ku dhibo marka qof qalad kaa galo waa isbedelaysaa wejigaada sax ama inuu qofkan hadda maanta daa aniga wax kugu sameeyey waa inaan kaa dareemo inaan wax kugu sameeyey qofkan marka ma dareemayaba inuu wax kaa sameeyey haddaa laga yaabo maanta aad tahay aa oysid hortiisa ku oysid ilinkaasoo daadato oo aa murugsan tahay intuu saas kuu fiiriyo ma dareensanaba inuu wax kugu sameeyey hore ugu sii socda qofkaas waxaa ku dhahay waa qof noloshaada malahanba naxariista dhamdhinac iska mari qofka kale waxaa ira qofka ah maanta dhan jecel inuu faan ku faano
الدنيا الوحيدة وأنا بقولي أما ما أنت نسوق هذا أنت مرايد إنا سارة جعلان لها أنت إنا كان سارو نلش يسنا بكو صعب سنة هذا إنه فان كجرو قولي جينا سان وقرحية كان إنا سمين قف كاسنا وحائر نلش هذا كسار قف أو ريال إيه ما صح إيه ما أهل حكون نولي هاي ريو ساسا إردلو شنو قف ريو كنولي هاي قف كلو أن سوق هذا حكم بدها قف مركي عاد ربين نولش هذا مركو رو كل شيء كيسنا وملا هم بقول أو إيه إن أصل نولان دنتي وقت در شو تيم دخان هذا عاون كرتيد وقت ير أنا ربين إنه نولش أو إنه نولل كلو نولل فوق مجيد وحجيد نولل يرو دو صح مسؤولية وقت لو مس وقت قف الوقت لو مس يس إيوه مسؤولية ناس سنين نولش يس إنه يعني وحقو هريرس مسؤول كيا نفس ديس حتى مسؤول كيا أما قلت كي أو قلق أو سنقاذنين إنا عمري السجن قف كاسم حائري إسكا إلالي إنو لشا ده دارتي دينا هور مرتين آدي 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 وناكتن رمتي وناك إيو ماركتا علمي إيو درين سينتو أمود سوماليا سيدا وحي وناكسن لو دريمو كومسوكو بكارنا هالبرنامج كاليا إن شاء الله وحانج الله إنا مرك كاليتكو عسونو نكو دين عيبادانو قيبها كميدا آنا كو تابدون وحاومال إنا أنا قادن سوماليا دان هاي علمي نفسي إلو باهيا لكن إنا سكير إندا ترين آد مودو حان آدو جعل الله ودن كامر كاتميد أدو قباري روتينيج ما شاء الله ودن كو عسوبي هايو ودن كا قف دلني رحم كون تأفريقيا كي ما هذا ما ودم الناس كلا كي ما هذا ويوربي ما هذا وحيابهم باكو قنفلة لكن مركو هالكاي ما هذا سيد عسى كتب واجا كبري وحيابي كو قصل كبرناي وحيابي كان نحيو ما الله يعطي بروح نوقص وقبو هذي وحكو دهان وضد كود قفوا حبو كتب تا ودن كانوا كبير هذا وحيابها صان عن مسجينين ومليينين إن وحيابها قصل كه وكلات وحيق قصلي وحصان أركي حد ما حد كعرف ما حكى قصده قربها مركاتني وحقي قصلي هرتي كوفرت عدله هرت وأركي سهر رص وشيء فاميلي الآن واسكو أنجري مالني حبيبة وحس سكر إن قاتو منطقة أفريقيا وعو وهويدي لها الله مالتي وطن لها الله هو يعني قف هبارن معه محاكي لي وجوه قاعدين كنا مش هسوجوك تاني نلاش إذا نقف كي مركب راح همي ولا هاي أها لكن واحد يو قصر قبلنا واحد أحد and بليه أهوري ولا عاها إسبتالا قلي and تاس نوح حواي يو إلا حد مرك صح صص وقصلا and دخل وحقيتي مي and midwife تتكن من هاجا أمليو وحقيقة تري صفية وحكاجة بقى هناي كذا تسكس وقعد إن أنا كاذبة تجاوبي وفهمي ما حكى وده وإيه تخ ما أنا لها إن لو قدمنا ترجمان ما لها أني إن لو قدم أقولي مكاسح دنا وإيه وصل لعبتي أورك كواد عنوك تيجي كواد واي مركز الدحاح ده وصل لعبتي عقلية مركز ودي جسي صوبته أنا وقلنا هذا مانتي وحاس كلها هذا لو حلو حجر نون فابل أكشن ها أكشن ها سو أكشن كي بوحي سو قادي well بوحي وترك سو قادي سيد أكشن كي كاري أكشن كي قصنا هو قصنا سان نأدوك ميد بي مركي أمرك حاسمي وحد درم إني إريق أسكود وواس فهمتين ها واس فهمني حتى بوغم كو قرتي إلا عدة تدهي أقول هذا المركة ذركتي برفك يا قبوغ ما حد فكرت بحدي جرى ودنك وحبارين يا هاي صوبتو وحأبر إنه وح هل ماركتي وذر إنا قمنا سوماليا أو قرح أما دباش وكله أما روب وكله واستيل يعني وحم دي جرى لكن أنت مركات ما دي وحأركز أنا درك حتى بدلي ست مركز أنا درك أنا درك حتى خرش كون نكون صوبتو درك وسوق جزء أرمج جدا وين تركها أنا هدنا بناكو بحسد ودر هدنا عاد سمر ودر هدنا ما عرفت سيد سمر كو هدنا وسوق شتيد عادي تسوى مد وحيلة دي لا يبقى بدن عادي ده وضيع البرنامج كنا أويس دنو مرتها صفية فارع وهو يسوع مالية ده وبرت علمي جا لو يقن علم النفس جا يكوجنك أيام أنت بحنو جمهد علمنا سيد قروح بدن إنه غلص قريب كش برنامج كنا برنامج كقرب جوك توحدين للسعود سينا يعني قوامرين أحمد قوله دين عفر سما ده وحاجة حاولنا يا محمد ري فايسة إن أنا قوس كدوبن برنامج كان برنامج لمدة أنتان لكل كل مدونة متكون أحسن وعندين لنا نسكت عفينا سداسي صومالي نمو عدالة يسنان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.